وسارد عافيمات كي كولومبوس يي غلوبال هيلث اديوكيشن اند ديفلوبمنت ايا ودجير او قبتي تدوبات كعافيمات كبلاشكا او اي كسو قيب غلين هاي ادا اد افر بدن يي ولي بدقاتير عافيمات او ككل سعودي انت بدن هاي ادها اي حرومها عافيمات كي كولومبوس وحا ددك سي بلاش لوغا باراي عافيمات كودا سيدا ديكركا سكرتا كوليسترولكا يي كو وكل يدو او لبخيناي تلوين عافيمات او لخريرا كانسركا حنون كديمركا دروغدا يوليبا حنونادا عرورتا هليلا مسجد كابو بكر صديق اه مسجد كوغو وين مساجد غوبلكان ايا مرتي غليي وحنا كفايديستاي دد اد فربدان بوغانكا جاليادا سومااليدا حسن عمر يا خيلبان منير عبد الله لوغا سو دورتو حافدا سغالاد ايا غوبجو كا اها وبرنامج سن الله وحنا لوغو تيل غلي ددك لغا تيريدا بدن يحي ان لوغو ديرا غليو حوبينتا عافيمات كودا ايادو لا فيرينايو baahiyaha kala gedisan ee dadku ay qabaan waxa lagu soo aadiyay bisha April oo loo astay bisha caafimaadka kuwa laga tirada badan yahay gudaha Mareykanka sida ay noo sheegtay Maryan Ducaale oo ah madaxa hay'adda Global Health Education and Development oo barnaamijkan soo abaabushay waxa la qaban doonaa sanad walba barnaamijkan waxaana lagu qaban doonaa meelaha ugu haboon ee looga faa'iideyn karo dadka u baahan hubinta caafimaadkooda isla markaana aan haysanin ama aan awoodinin inay isbitaalada aadaan ayadoo isla markaasna ay ka faa'iideysan karaan dadka haysta kaararka caafimaadka oo aan loo eegi doonin nooca jinsiga diinta iyo waliba dhaqaalaha uu haysto barnaamijkina waxa uu dhacay sida tan magacaygu waa Hibe Nuur waxaan u shaqeeyaa Columbus Public Health maanta waxaan halkan bandhigan caafimaadku wuxuu ka socdaa hay'ado kala duwan waxa la qaadayaa sonkorta dhiga check-up la sameynayaa waxa dadka la siinayaa waxyaabo free oo ah sida khudradda kale soo waxa ugu muhiimsa waxa weeyaan dadka waxa loo sheegayaa information ka ama agency-yada magaalada jooga ay u baahan yihiin kaar caafimaad baxdada kala gacaawinaya soo waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inay Soomaali badan isku timi meeshan oo ay ka faa'iideysanayaan shirkadaha imanaya ka helayaan akhbaar badan ama information badan bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Maryan Ducaale waxaan ahay agaasimaha Global Health Education and Development oo ku taala Ohio waxaan halkan maanta isugu nimid inaan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigno arrimo caafimaad adeeg caafimaad oo kala duwan sida caafimaadka dhimirka oo wasaaraddeedu ay ka bixinayso wacyigelin talaalo kaarka caafimaadka iyo dhaqaatiir ay dadku la kulmayaan oo caafimaadkooda ka wareysanayaan hawshan waxaa isku soo dubariday Columbus Public Health iyo Global Health and Education oo wada socda sanadle baa loo qabtaa waxaa lagu qabtaa masaajidkan Abuubakar insha allah inaan gaarsiino magaalada inteeda kalena waa rajaynaynaa bisha Abriil ayaa la qabtaa oo ah bisha minority health month ah si dadka looga wacyigeliyo caafimaadka muhiimadda uu leeyahay ka hortaga ama preventionka waxa loo yaqaano barnaamijkan muhiimadiisu waxay tahay dad badan oo Soomaali oo waxaa jira iyagoo xitaa kaal caafimaad haysta aan dhakhtarka u tegin oo isbaarin marka maadaama laga yaabo dadka ama luuqadda inay ka hortaagan tahay ama uusan haysan baabuur iyo qof geeya annaga inaan u imaano masaajidka loogu yimaado oo loo keeno adeegii waxay u sahlaysaa ummadu inay isbaaraan oo dhakhtar la kulmaan marka runtii waa arrin loogu talagalay inay dhiirigeliso dadweynuhu inay isbaaraan si ay u ogaadaan wixii jirkooda ku jira oo ay adeeg caafimaad u raadsadaan haddii Ilaahay idmo waa muhiim marka waa wacyigelin waa ka hortag iyo adeeg inay dalbadaan weliba waxyaabaha cudurrada sida qarsoon la garan karin oo dhiigkarka iyo sonkorta blood pressure-ka waa dhiigkarka sonkorta iyo cholesterol-ka waxay leedahay si looga baaro oo looga hortago health care-kan wuxuu bilowday 2000 waxaan bilownay 11-kii every year-na waanu qabanaynay waxaan ku qaban jirnay meelo kala gedisan وأنا برنامج آدي آدي وأنا أكسن سببته أول يقف بين آدم كأوهو بعيا إنه يرى information مركو عارف ما تربى مركو ربى إنه دكتور آدم مركو ربى عروض سمير وجيسته وأويا يعني مركم واحد ومن يمشي وأويا يعني ماشان إن قف كه لا يوع على وحي وربحين أو بعيا هاي دكتور كو بعيا هاي ماشان لقى يرى واحد كلام مهمة إن سوى كلا يتوجان ضد ليك كق هذا يا سكرت ولا فيرنا يا عارف ما تقول فيرنا يا niman dhakhaatiir ayagoo dadkii meesha joogay fiirinaya visit gareynaya
برنامج كان مركب وحكم دي كوا أي هرف ديبارمنت وعي قبته وعلى أقوم مثلا رمت أنا أدوت على الحكم لها وأنا كوا شغلنا ديبارمنت كذا أما مساعد كان هن نقطة أما نورت كان نقطة وقت كوفيد 19 كي إن أنا والله بكون أفر بقول يا كنت نقف أو سومالي أنا تلاوني أو كنت تلا لي حرمة سومالي اللي هذاي أيوة إن ليش شغلنا يعني هرف ديبارمنت كذا مركب هرف ديبارمنت كذا أو حفلة سواق من قابسة سنة والبلا iyad organizationada Soomaalida oo ayagu tiirro ah runtii wax weyn bay ka bedeleen bulshadeena oo ah in la baro qofka bini'aadamka caafimaadku inuu yahay wax ugu qiimaha badan la nooshiisa waayo hadaan aan caafimaad qabno waxna ma qabsan kartid waxna ma sameyn kartid ma shaqeysan kartid assalamu alaykum waxaan barakaato magaalada Munir Yasin Abdullahi representative Munir Yasin Abdullahi for district 9 of the Ohio state representative house of representatives I'm really excited to see her today as a member of the public health committee public health is very important to me and I think public health is also you know it eludes a lot of minority communities we don't get a lot of public health resources in Somali communities in African in other African communities and in you know Hispanic communities so resources like this is so important so I want to say thank you to everyone who organized this today thank you to the city of Columbus OSU GED all the organizations that came to GHEAD I mean all the organizations that came today to help support there's you know there's healthcare checkups here you can get insurance help you could get resources for my you know women's health you can get resources for a lot of different things here so alhamdulillah I'm really glad that we have this opportunity everyone should experience this and come to these fairs as much as possible and I hope to see it in more communities as well thank you magacaygu waa Lula Ahmed waxaan oo shaqeeya Franklin County Public Health aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan aragno in Columbus Public Health ee sameeyso bandhigan aad u weyn ee sameen jirtay sanad kasta marka masha Allah aad waxa ugu hambalyeynaya ama thank you ku dhahay all the vendors who's coming today show up here on Saturday day So please take the advantage. We have a lot of events going on. And we also have like blood pressure, blood sugar check. And we have a lot of events and we have activities, resources. Please take the advantage. And we wanted to promote the healthy living in Ohio or overall. So please come and join us. And thank you so much for here doing all this great job. Thank you. And for Sada, no, I don't know. For Sada, I don't know. waxaa dhacday hadda koor nin saaxiibkay oo kala meeshaan oo kala waxaan imi 2019 ki covid koor marka wuust dhiigu iska qaaday ninkii markii dhiigga uu kacsanaa sidii kaliya ku ogaaday wuxuu ahaa jaaniskan oo kale fursadan waa fursad baraarujo weyn dadka bulshada dhan u ah laakiin meeshii laga rabay weli lama gaarin nasiib wanaag hadda waxaa jira dhinaca caafimaadka oo shay baaro organization kala bedelan oo kale qaybta aan isleeyahay waxay u baahan tahay baraarujo ballaaran waxa weeye qaybta mental health mental health marka waa mid aad u ballaaran waa hal wax kaliya ma aqoon badanna kama lihin nasiib wanaag waxaa jooga dad Soomaali oo luqadeena ku hadlo advocate waa oo faahfaahin fiican naga siin kara marka tan waxay noo sahlaysaa waxbarasho badan fahintaan badan aan ku helno ama aan ku fahanno wuxuu yahay waxaas marka waa hawl muhiim ah magacayga waxaa la yiraahdaa Maxamed Diiriya waxaana ka mid ahay mas-uuliyiinta masaajidkan lagu qabtay carwadan caafimaadka ee waa masaajidka ugu weyn magaalada Columbus ee Soomaali gacanteeda ku dhisatay masaajidkani isagaa mar walba barti geliya adeegyada bulshadu u baahan tahay ee ka mid tahay carwada maanta caafimaadka ee aan halkan ku hayno oo ay soo qaban qaabisay magaalada Columbus public health caafimaadkeedu waxa kaloo la socda markaa hay-ado fara badan oo adeegyada caafimaadka bixiya dadkii u baahan kaararka caafimaadka dadkii u baahan in laga sheegareeyo xanuunada dhiigkarka iyo macaanka iyo waxyaabihii kale ee la caana maala waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa waada t v-da ee maanta iyaguna halkan waqtiga geliyey ee barnaamijka soo tabinaya aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan kaloo u mahadcelinaynaa bulshada qiimaha leh ka soo qayb gashay ee danaynaysa adeegyadan ee weliba loo baahan yahay in wacyigoodu kor u qaado barnaamijka dhimirku waa mid aad u ballaaran waxa hadda noogu weyn aanu qabanno waxa weeye dhalinyarada iyo dadka walaahowga iyo maskaxda laga hayo wax yar maaha waa wax aad u ballaaran annagoo la xiriirinayna dhakhaatiirtii iyo facilitationkii iyo sida wax looga qaban lahaa dhalinyarada yar ee daragadu waashay ragga waaweyn oo keligood oo noqday caadi ah ama hablaha dhibaataysanoo cudurada waa ay soo badanayaan waxaa ka mid ah barnaamijkeena halkaa ugu weyn qoriga dhig qalinka qaado oo aanu ka hirgelinay qaybta galbeed ee magaaladan wajwuuti ugu daran dhalinyaro badan ayaa dhibaatay waa ogtihiin
هم نقدان إنه يوفر دوس ودراج هم نقدان أما جن فايلنس هم نقدان تاسع يعني كورتونا واحد وقدر إنه كورتونا واحد ويبلين عذر كان لداوين كرو ووقف كده اخترت أي كرو وسيد عذر رضو كرو وارك أبدا ما سنتي هل كان ما أنتوا حان السجن مدينا عندك الصوماليات كوع يقول إنه أرمها عافماتك أنا كو نضيفهان وحان كسعدة كان عدا أوسيو قيبت هذا كنسرك waxaan u imidnaan halkan ka wacyigeliya dadka arrimaha la xiriira kansarka sida laysaga baara kansarka waxyaalaha la xiriira kansarka ama kan ku dhaca dumarka ahaado ama kan ku dhaca ragga ahaado iyo meelaha ay u tagayaan ee laysaga baara kansarka waxaan kaloo halkan u nimid inaan siino macluumaad caafimaad oo ku saabsan sidii ay dhaqaatiirtooda ugu tagi lahaayeen waqtiyada ay dhaqaatiirtooda u tagi lahaayeen iyo hadii ay rabaan in laga caawiyo dadka dhaqaatiir la'aanta ama dadka aan haysan kaararka caafimaadka waxaan haynaa fursado aan ku caawin karno oo aan ku geyn karno dhaqaatiir ku baaraya bilaash ayagoon kaar caafimaad haysan marka aad baan uga faraxsanahay inaan arintan ka soo qayb galo بسم الله الرحمن الرحيم مرعي هو حسن عبد الله Director of AICO أما أبو بكر Islamic Center West Side مسجد كموين هذا ما أنت له هوس جريي بنك عافمات كا سكوي مالن أنت سو كمبنيال أما أنت سو organization سكوي مالن وحي هيد أرنت على سأرن أدو في عن أدتكو أي أد أوقف إذا استن لو لين عم كسب ولا فيري دب بام بس باري دب بام بتشيك أب سمي دب بام بس أقعد وحيهين إن عيب دب كار عف مال هلا أو توالسن ريال وارن لو بحنا إن لو بشر لو قبته مس أبو بكر نو قط عن يوحى سوكلة أنا ما سوكلة إني مارت بحاه الله قبته بشر وأنا كسر وين أنا كي مارت بشر وحكو ترايا أو هاي سوالي تي في آد بعد ما سنتهين واحد شوقنا مناسبة لوصل بنجي عافمات قبل شذا وعي قلنا oo ay soo qabanqaabisay waaxda caafimaadka bulshada ee degmada Columbus Columbus Public Health oo community ga bulshada Soomaaliyeed yaalada halkan Columbus si gaar ah loogu agaasimayo laguna wacyigelinayo waxa ku jira adeegyo iyo barnaamijyo dadka caafimaadkooda aasaasiga iyo arrimaha u baahan yihiin oo aad u tir badan waxa ka soo qayb galay hay'ado tiro badan oo kale oo bulshada u adeega oo qayb ka aad baan ugu mahadcelinayaa walaalihii soo qaban qaabiyay gacanta ka geystay walaashan Hiba Nuur Columbus Public Health iyo hay'ado badan oo qayb ka gacan ka geystay wax ka sponsor gareeyay xaqiiqdii waa sanadkii koowaad kadib covid labadii sano ugu dambeysay lama qaban marka maanta si gaar ah ayay bulshada u daneynayaan waxayna ka helayaan xog aad u tiro badan idinka inaad qayb ka ahaataan oo haa Soomaali TV-na aad bay muhiim u tahay in bulshada aan ka soo qayb gelin ay lagu baraarujiyo wixii xog ah oo halkan walaalaha soo agaasimay ay ku biiriyaan haddii aad leedmo aad baad u mahadsantahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالي والمال والبد جوكتان وايد السلامين مقعيقة والنجمة وحانا اهي قبركو تخصصتي تعليم كبرشادة فارمسيها اما داوينكا انا قنا وحاك شقيا فارمسي الشفقي سلام الله دهو او قبركو كويالو كولومبس اوهايو مركا كسو دوادة ان شاء الله نونا امادة سومالي مال والبد جوكتان ان شاء الله بإذن الله السلام عليكم مقعيقة محاوي سوبان علي نور محاوش شقيا أوهاي ستيت إف نب أو نوتريشن كه ما أنت محاوي ما أني أنا قو كل دوان عفمات كا جوجو محا كلو جوجو أو كوا لقى عابين أيو هيلثي كا خوف كر روا محا كلو جوجو هو يو إن بدن سومالي كوميونيتي كاسكو إما ذي ضد بدن أوت هاي فائدو خوف كر روا إنه لقى عابي كارك عفمات كا أنا جا وحى برنا محاوي نوتريشن كا عنتدا أونلاين كان وكبرنا in person na waa barna marka thanks for you coming everybody marka ma hasantihin that's all I can say today
Hi, my name is Shavara Lee and I'm a program manager at the Center for Cancer Health Equity. Today we are talking about different kinds of cancers at the Somali Health Fair, and we would like to thank the organizers for having us. We had a lot of different people who came in, especially a lot of women, and we talked about breast cancer, cervical cancer, pap testing, and we hope to come back next year as well. Hello, my name is Alex. I'm a psychology fellow at Nationwide Children's Hospital, and we are giving out information about child development, and we are so excited to be part of the Somali community today, and we've had so many wonderful people come up and ask about their children, so thank you for coming, and we can't wait to be here again. Bismillah, wa ibnkayo mahadi ilinna inna haddatiin midiida inaad kasoo qayb gashaan health fair kan ku qadanay magaalada Columbus خاصة مسجد أبو بكر وحان وقدنا يعني إن عن دتك وعي قلنو عن وشاجنو وحيلها عن قوانو أنا جا أهان وحان هذا كسو جدا عن فرمسي وعن كلنا هاي نورتك وحان كلو كهنا أنت لوا فرمسي وكلا تاكويل مركا إن عن دتك وعي قلنو سيرفيسي ده أنا وقوانو إن عن كعوينو وحي أو بهينهن أو أهاتو داودا لغاتيرتا وعصودن مركا أدبا ذنك كما هذا علنا إنا ذنك هداتيهن ذات كميديا ذا ونقلسو غير قلميشان إن شاء الله وحان رجينا إنا إنا ونو أن للع مقالة ذا إنا عذا كلا نا أنقارسينو ذات كنا أن لو ذاقنو وحي أن قبنكرنو سرفسا